Walaba kaad oo midna guul keenay midna guul darro oo xisbiga wadani sanadkan wada adeegsanayo sida guul looga gaaro siyaasadu waa cilmi aan qaacidooyin sugan lahayn oo kaadhar kala ciyaaraya maalinba mid uu ku shaqeynayo haddii aan ku sheego labadaasi kaad kaadhka sanadkii hore guusha keenay haddii aynu ku horeyno xisbiga wadani sanadkan wuxuu u muuqdaa mid raadinaya adeegsiga kaarkii xisbiga kulmiye ku guuleystay doorashadii 2017-ka ee jeegaamaysiga ahayd waxaana loogu wanqali doonaa shirka saacadaha soo socda xisbiga wadani uga furmaya Hargeysa oo si dimuqraadiya sarbeeban oo asturan isxulafaysi aan afka laga sheegayni ku dhex mari doono dhinaca siyaasadda degmooyinka Oodweyne iyo Caynabo si waxaa jira kaar kale oo shan sano ka hor u xisbiga wadani ciyaaray natiijadiisuna aanay guul u soo hoyn waana kaar maanta taagan oo ay u muuqato inuu xisbiga wadani miiska kaga dhacay amaba si ku tala gala ay u soo dhigeen waxaana u badan tahay in dani kubadda ay tahay oo aanay xulasho ku soo dhigin kaarka aan dib idin xasuusiyo shan sano ka hor xisbiga wadani iyo kaarkii uu eeday waana kala doorashadii ninkii xisbiga wadani u soo halgamay ee Axmed Muumin Saad iyo ninkii xisbiga ku cusbaa ee Maxamed Cali ee wadani Axmed Muumin Saad ka doortay Maxamed Caliga cusbaa waxay u muuqatay in la kala doortay deegaanada labada siyaasi ee aan shakhsiyadooda la kala dooran iyada oo la leeyahay Axmed Muumin Saad deegaankiisa waxaa ka cod badan deegaanka Maxamed Cali maalintaas Axmed Muumin Saad wuu goodiyay wuxuuna warkiiba ku dhameeyay waa ino iyo booramaya doorashada ciidan wuxuu ku tallaabsay dareen Soomaaliland ugu weynayd shan sanaan xisbiga ku soo halgamayay shan sanaan mucaarad ahaa shantii sanaan mucaaradkan dhiiggayga u shubay maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka awooda ka soo hoynin waxaana ballan qaadayaa waa inoo booramayo wadani xilligii doorashada markay qabsoontay Axmed wuu ismuujiyey wadanina xisaabtii uu filayay wuu waayey isla kaarkaas ayaa maanta miiska yaala sababta uu doonaha ku yimaadee deegaanka beli gubadle iyo xawd ayay u muuqataa in xisbiga wadani aanay sidii hore u sii wada laafiyoon doonin sababtuna waxay tahay guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee deegaankaasi ka soo jeeday isagu uu ku daayay siyaasiyiintii caanka ahaa ee Mujaahid Xuseen Aadan Cadda ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga wadani Xamse ninkii lagu magacaabi jiray iyo rag kale oo badan ayaa ka dhaqaajiyey xisbigaasi wadani Xuseen Axmed Caydiid oo la sheegayay inuu rabay in loo doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga isna faramadhan ayaa laga jooga intaas waxaa ku lamaan dhinaca xukuumadda iyo xisbiga kulmiye oo caleema saartay deegaanka beli gubadle wasiir awood badanna siisay sida wasiirka arrimaha dibadda wasiirka beeraha wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo safiirka Soomaaliland ee Itoobiya u fadhiyi doona ugu dambeyntiina waxa aan la garan doonin kaararkaasi hore loo isticmaalay in marka natiijadoodu ay noqon doonto natiijadii markii hore oo kaarkii markii hore lagu guuleystay markan lagu guuleysan doono kaarkii markii hore xisbiga khatarta geliyeyna mar labaad uu khatar gelin doono se waxaynu sugnaaba waa doorashada soo socota iyo xilliga ka horeeya oo saansaanteeda la sii saadaalin doona haddii weynu hiidmo